inkastoo dhawaan la filayay inay dhacdo doorashada madaxtinimo ee dalka ayaa haddana bili waxaa soconaya hardanka siyaasadeed u dhexeeya musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya 4 sano ee soo socota musharax madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo maanta markala dib Muqdisho ugu soo laabtay ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ku soo dhaweeyay qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose mas'uuliyiin siyaasiin iyo bulshada qaybeeda kala duwan Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa intaas kadib waxa uu dhaliilay hanaankii dawladda Xasan Sheikh Maxamuud isagoona ka hadlay haleeska qabya ninkeeda dhameystira Sheikh Shariif Sheikh Ahmed sida uu arkaa arrinkaas oo qabya ninkeeda dhameystira ma isweydiin harta qabya ninkeeda dhameystira goorma la yiraahdo ashay karta mid ku jirtaa qabiyo ninkii aad dhameystir waxa la yiraa qof hawl loo diray shaqad loo soo qabo waayay lagu khasbay inuu qabto shaqadii halba qabiyo ninkii aad dhameystir raal ah shaqadaas ka soo dhameystir tan shaqo khasab ma waa shaqo adiga aad dooranayso waa shaqo lagu dooranayo waa shaqo qaran marka munaasabad lama la xiriir lama la maahmaayadaan meesha ay soo gashay hadiiba aqabiyeysay mudan madaxweyne hadiiba aqabiyeysay shaqada lagu doortay oo ilaa hadda aadan noo sheegin sababta ay u dhacday arintaas waxaan u maleynaa xaq u maleyd marka la is soo taagto dhanka kale Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa waxa uu ka hadlay sababaha ay u baaqanayso waqtiyada loo qabtay in ay dhacdo doorashada dalka isagoo taasi macnaheedu ku tilmaamay in loo gol leeyahay in la qoosiyo musharaxiinta hammiga ay ka leeyihiin inay madaxweyne u noqdaan dalka Soomaaliya waxaa la yiraahdaa qofka xumaanta ka aamusay waxa uu la mid yahay qof raali ka ah dhab maanta waxyaabaha runtii aan ku faani karno waxaa ka mid ah in 4 sanaba doorasho ay dhacayso laakiin doorashadaanu xilligu lagu talagalay waa dhaaftay maalin walba muddo la qabtaa maalin walba muddo la qabtaa ilaa hadda lama hubo waqtiga ay dhacayso ma isweydiisay waxaan u dhalan maxay u dhacayaan waxaan u maleynaa kursiga waa la jeclaa karaa laakiin waxa la rabaa kursiga waxa lagu joogi karaa sharci kaliya madaxna waxa laga rabaa wixii ballan qaaday inay ku dadaasho inay fuliso haddii dakad ay ka soo galeyso 6 milyan ama 7 milyan ama 10 milyan oo doorashada aad jidid oo maalin walba qasnada dawladda lacag ka soo qaadid oo kaameenka ku gashid dadka kale oo kaameenka kula jira dakhligooda uu kooban yahay ama aysan haysanin ujeeddada wax loo jiiday marka waa cadaa kartaa in hanti la boobo ummada la gaajeysiyo murashaxiintu ay daalaan dadku ay daalaan markaas laga faa'iideysto laakiin waxaan leenahay ma daaleyno diyaar aan nahay dacaayad kasta la sameeyo lacag la'aan in la ahaado ceeb maaha laakiin ceeb waxaa in tuug la noqdo adoo madax ugu dambeyntii musharax Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa baaq u diray bulshada qaybeeda kala duwan in gargaar la gaaro dadkii abaaruhu ku saameeyeen guud ahaan dalka Soomaaliya ilaahayna barina marka hore inuu barakaadkiisa iyo roobkiisa iyo khayrkiisa uu ummadda u furo sidaas oo kale dadka Soomaaliyeed ee haysta ama kuwa gudaha jooga noqdaan ama kuwa dibadda jira waxaan ugu baaqaynaa inay walaalahooda garab istaagaan sidaas si la mid ah hay'adaha caalamiga ah ee gargaarka dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya ee mar walba garab istaaga jira iyagana waxaan ugu baaqaynaa mar kale inay shacabka tabaaleysan gargaar la soo gaaraan anaga uga mahadcelinayna intii qayb ka qaadatay markii horeba Cabdikariim Maxamuud Shadan Star TV Muqdisho